madaxweyne aad u badan ayaa u soo daawashatay ciyaartii gabagabada uu ahayd ciyaarihii ka socday magaalada Baydhabo, kuwaasi oo dhexmaraysay xaafadaha ku yaala ee magaalada Baydhabo. Ciyaartan kama dambeysta waxay dhexmaraysay FC Horwadaag iyo FC Soogoxoolaha. Gabagabadii ciyaartan waxay ku soo dhammaatay rigooro, waxayna guusha halkaasi ku raacday FC Soogoxoolaha oo ay ku badiyeen 4-1, Horwadaag ay heleen 2 gool. Waxaana la gudoonsiiyey koobkii ay ku himinayeen. Iyadoo halkaasi ay uga soo qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Uga dambeyntii gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee gobolka Bay, Abdulqadir Shariif Firow, ayaa waxa uu sheegay in shacabka lagu dhiirigeliyo isdhexgal bulsho. Mas'uuliyiinta Koonfur Galbeed iyo dadka Soomaaliya oo ka dhamaalisay lanka kala galay waa lamadii kooxood oo onka ka kanaytay yahay heer maysa deerina rigoor tristeer soo dhibaatan diin inis halayna taasi faa'iidada ma waa macallinka qaranka oo on faa'iideeyay qaabka sports ee dheelo teknikada iyo farsamada iyo macallinkii bari ya ka faa'iideysteen mayna qatayhi ciyaartii la kasay oo si toos ah marna lam fiirsada oo nibin kara maata waana ku guuleysidii kooxda Holwadaag mayna ku guuleysidii heer rigoor sideen marka aan maysan sheegayeen heer Koonfur Galbeed maysan ku cusadaana maadaama sportsigii baahdi sportsiga sidii hore maayn waran ka yahay macallin qaran rooga maysan ka fadayeen intii caawinaad soo bidan oo taageertan soo marna niido oo fadhid maadaama aanu hadeen jeen ciyaar iyo oo istiidid oo la qabado doono Kismaayo si yoona natiijo faylan in sheena maysan ku cusadaana intii oo caawidan niida dhistan dhinna qaala dhinna maskaxeed iyo dhinna kastaba hali aadan wasal istaatiis